gaarisa county laba unbaa maarata u codeeyeen bilka ka hor imaadeen waxaa kamid a gabadha kumashimoga ku masasha haweenka aqalka sare ee baarlamaanka mashm dgonsiyad iyo gabaham kumasaso dhalinyarta wadanka honorbo umi maxamed haron gabadha loo yaqaano labadaas u codeey ayaa mrt kasoo horjeeda bilka inta kala dhammaan way ku raaceen sababaha ugu raaceenna caddeen ma hayaan

boqol kiba sodon io shan dakliga wadana in la keen ountiyaa marka sidaa laglaye anaka mp maanta nagama dhaadhicin karo waxa coday bilkaas bridg baa lahisi raba gri jamcabawa laga hajiraba hostile jamacadda waa hoos tagtaa wasaarada tacliinta ee dalka a hotgta dhaqaalihii meesha ku haray qeybteed jamacada gaaris ama jamacad le wadana a kaleeyihiin hada noqoto wadooyin baa lahagaajirab wadooyinka wasaarada hada aa sheegay ee gaadiidka iyo dulinta hawada aya ma arata hoostegii dhaqaalihii meesha aan kulahan xaqi helowa hadday noqoto warar weyn baa laqodi rabaa oo national government hakrita wasaaradda biyaha iyo waraabka dalka kenya xaqi aan kulahayn qaybta aan kulahan wa in lasoo diraa marka anaga maanta si nagolo dhaadhicin karo ma san jirto si nagola dhaadhicin karo mb fulan ama mb hiblow ayaa yes ou codeyy sababta taa one two tree oo sida sidaa maya sababtay taha

in maalintii doorashada la gaaro ama doorashada ka horaba inaan nimankaas aya ka ciddaan u dirno